adan bare ducaale hogamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka kenya ayaa ka hadlay muranka badda soomaaliya oo ay kenya sheeganayso sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha xasan kaahiye yahay in ciidamo military ah ay geyso xadka badda ee ay la wadaagto soomaaliya isla markaana muranka uu kala dhexeeyo waxa uu sheegay in baarlamaanka kenya dhowaan la horkeenay mooshin arrinta ku saabsan dowladda kenyana waxaan baarlamaanka uu ka codsanayaa inay iyadoo fiirinayso sharciyada waddanka iyo kuwa internationalka maritime actka ee waddankan dastuurka waddankan sharciga u yaalla United Nations Convention on Law on the Sea inay si nabadgelya iyo walaalnimo ee arrinkan ay ku xaliso iyadoo la fariisanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad waxaan nahnay waa inay haddana ay la tashato oo arrinkan la geeyo African Union, IGAD, in la geeyo East Africa Community, shirkadaha in la geeyo. Tan saddexaadna hata hadday noqoto inay United Nations kasoo dhexgalaan labada waddan. Ugu dambeyna waxaan nahnay haddii inta la waayo dowladda Kenya waa inay isticmaasho dastuurkeeda qodobka shanaad, qodobka 241 saddexaad iyo 255 dastuurka waddanka Kenya oo ay dhulkeeda iyo baddeeda ay ilaaliso siduu dastuurka anaga uu qorayo. Marka maxkamadda ICJ annaka waa waddan waxaa nahay aaminsan the rule of law waan hortegaynaa, laakiin maxkamadda seyto ma qabto awood ama ma qabto ciidan ama ma qabto booliis markay go-aan gaarsiiso fuliyo go-aankaas fuliyo. Go-aanka waxaa kasii fiican inay labada waddan oo walaalaha oo jiiraanka ah oo waqti badanna xiriir fiican ka dhexeeyey inay ay arrimahooda ku xaliyaan si nabad ah, si diblomaasi ah, si danta labada waddan ku jirto iyo dadka. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan hadalkan kasoo yeeray Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya.